magaalada burco ee gobolka togdheer waxaa ka da-ay roob lagu diirsaday, balse dhanka kale waxaa la soo sheegayaa inuu saameyn ku yeeshay danyarta aan haysan hoy wanaagsan. arrintan waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka togdheer, waxaana la kulmay oo warbixintan ka diyaariyay wariyaheenna burco, shaakir cabdi. magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxaa labadii habeen u dambeeyey ka da-ayay roobabkaasoo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada burco, isla markaana geystay hanti maal. haddaba agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka togdheer Kamaal Dhuux Dhaqdhaqaaje ayaan maanta wareysi kula yeelay inay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer, gaar ahaan hotel Golis ee magaalada burco, kaasoon wax ka weydiinay xaaladda guud ee magaalada burco iyo roobabka saameynta ay ku yeesheen dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi. goorintii waxaan aad ugu mahadcelinayay wariye Shaakir oo aan ku kulannay Golis Hotel magaalada burco. haddii aan ka warbixiyo xaaladda gobolka togdheer sida la wada socotaanba, labadii habeen ugu dambeysay waxaa gobolka togdheer ka da-ayay roobab, gaar ahaan magaalada burco. roobabkaasi waxay ahaayeen kuwo lagu diirsaday. raxmaadkii eebbe ayaa dib u soo bilaabmay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahay subxaana wa tacaala, waana ku mahadinaynaa nimcooyinkiina siiyeen, waa ku shukrinaynaa. guud ahaan gobolku waa u rooban yahay sida la soo sheegayay 157 afarta dhinacba. roobabkaasi wax khasaare nafeeda ma ay geysan, balse waxay geysteen khasaare maaliyadeed oo aad u fududaa, oo markii laga howlgalay ee maamulka gobolku ka howlgalayna noqday wax dadkii ay iska yacni aada u fudud oo aan sidaa usii badnayn. dad baa guryahoodii daad ku soo galeen, dadkay guryahoodii daad ku soo galeen habeenimadii ma ay seexan waa run, dad baa dabada uhoyday, laakiinse dhaawac wuxuu ahaa khasaare fudud buu ahaa oo maaliyadeed, wax khasaare nafeeda may jirin. balasaabka gobolka togdheer mina subaxdii ilaa iyo habeenimadii xalay waxa uu kormeer ku gaalaa bixinayay deegaamada magaalada iyo daafaheeda oo la soo sheegayay dad inay daadad u galeen. waxaan u sheegay sababaha ay biyahan usoo galeen gudaha magaaladaasi iyo sababaha keentay. markii aanu arrintaa u kuurgalay kaagaasimba waxaan bulsho ahaan waxaan soo helay laba qodob, riboodkeediina waxaan siiyey balasaabka gobolka togdheer, isagaana arrintaa insha allahu tacaala ka howlgeli doona. labada qodobaan isla afgaranay inay keeneen waxay ahayd wadooyinka magaalada burco sida la socotaan golaha deegaanka ee degmada burco waxa uu ansixiyey muddadii sanad kalfadhigiisii ugu dambeeyey, waxa uu ansixiyey sanadkan in la dhiso dhowr 20 kilomitir oo wadooyina, dhowr 20 kilomitir oo wadooyinka ahaa. waxay qaar baa noqday bartamihii magaalada ama meelihii biyaha ugu badan ee magaaladu mari jireen, markaa kor baa loo qaaday wadooyinkii. sidaasaa keentay in guryihii ay wax mitir leeg in wadadii kor looga qaado dhulka, dabeetana ay guryihii daadgalaan iyadoo aan loo samayn saaqiyado ku filan. arrintaana balasaabka gobolka togdheer baan u gudbinay, isagaana insha allahu tacaala ka howlgeli doona, walow ay maqan yihiin labadii mas-uul ee gobolka ugu sarreeyey ee degmada ugu sarreeyey ee maayarkii maayar ku-xigeenkiiba. haddana pointka labaad ee keenay inay magaalada daad soo galaan, oo magaalada daadkii habeenkii dhiigta soo galay oo ahaa daadkii ugu ballaarnaa abid soo galay magaalada burco, wuxuu ahaa magaalada waa bilaamoos ama dabcan idhaahde moosaskii magaalada ayaa la ciifay, mid cusub oo dambo weyn oo magaalada biyaha ka duwanaa lama samaynin. sidaan la socono magaaladu maaha buuraley, waa bannaan. bannaankaasa wuxuu keenaa roobka dhibicda ugu dambeysa halka gobolka koonihiisa ka da-da waxay soo dhex martay magaalada burco. sidaa darteed waxaa loo samayn jiray qorshe lagu kala hago biyaha, oo badhna toga lagu shubo, badhna lagu mariyo magaalada hareeraheeda. dowladda hooseana arrinkaas u yaalla. agaasimuhu waxa uu farrin adag u diray maamulka dowladda hoose ee degmada burco. maayarka iyo maayar ku-xigeenka dadku dee waxna way ku dhaliilaan, waxna way ku ammaanaan. kolow ilaa xalay sidaan maqlayay ay maqan yihiin labadii mas-uul ugu sarreeyey, oo dee qof dan shaqsiya ku maqan iyo qof dan qaran ku maqan iyo qof dan howl degmada ku maqan ba ay leeyihiin. haddana waxaan farayaa in xilli roobaadada oo kale laga sii diyaar garoobo, oo moosaska magaalada lasii adkeeyo, oo meelaha biyuhu inoo fadhiisanayaan wasakhda ka tegaysa lasii adkeeyo, oo cidii cirsi kale toona reer burco ma haystaan dee xildhibaanadii ay soo doorteen iyo mas-uuliyiintoodii maayarku ay kacaan. ugu dambeyntii agaasimaha waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan wasaarad ahaan. waxaa nooga qorshaysan bulshada danyarta ee gobolka togdheer ku dhaqan magaalada Fredib bay leedahay oo dowladda u diiwaangashan. marka maalmihii beriyihii dhaweytawaatay abaar xun dhacday, abaartii xunba waxay keentay in meel kastaba ee dhibi laga sameeyey si dadka loola wada gaado wixii lahayo. waxba ka akran maynaanu haddaan nahay maamulka gobolka togdheer, runaantii waxba ka akran mayno. qoraalkaana balasaabka waa u geynay, waanu hayaa. shalay tole waxaa dhacay shirkii hay-adaha caalamiga iyo balasaabka. balasaabku wuxuu isugu yeedhay wax lala wixii hay-ad caalamiga jirtay, maadaama xilli roobaadkii lagu jiro oo bulshaduna ay dan yartahay, waxaa laysla qaatay in la gaarsiiyo hadba sidii tamartu ay noqoto. wadogtiinu qarankeennu awood badan male, dalkeennu awood badan male, dadkeennu awood badan male, abaaraynu ka soo baxnay,
dhibaatooyinka ina haystay aad bay u farabadnay laakiin maalmaha maanta ka dambaysay waxaan isugu guuleysanayna waynu kasi kordhinayna barasaab ku shalay toole waxaan sidaan idin sheegayba uu la kulmay dhowr iyo labaatan hay'adood oo ka howlgala gobolka Togdheer dhamaantoodna waxa uu warbixin ka siiyey sida xaaladda nabadgelyada iyo xaaladda arrimaha bulshada ay tahay gobolka Togdheer wixii la isla gartayna waxaan bay ahayn in dadka danyarta xilli roobaad ba la maraya in dadka danyarta la gaarsiiyo wax alaala wixii loo heli karo kolay wajeeda ugu horeeya baxa la gaarsiin doonaa meela hooyaa la gaarsiin doonaa iyo baco iyo meela ay roobka ka galaan insha allahu taala shaakir cabdi axmed burco